Arooskii qarniga ayaa waxa uu ka dhacay maanta. Arooskii qarniga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Johor ee caasimadda Iir Shabeelle, kuwaa oo isku guursadeen laba lamaano oo da'doodu lagu sheegay 30 sano jir iyo weliba 35 sano jir. Waxa ayna lamaanayaashaasi ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in ay gurmad siiyaan isla markaana ay u dhammaystiraan agabka gurigooda. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey. magaalada Jowhar ee caasimadda Iir Shabeelle waxaa 12 bisha 4 ee 2017 lagu qabtay arooskii qarniga, kaasi oo noqday mid dad badan oo reer Jowhar ay ka sheekeeyeen. Waxaana arooskani dhigtay lamaane da'doodu ay aad u weyn tahay, isla markaasina guurkoodii koowaad uu noqonayo guur ay Jowhar ku dhigteen. Arooska ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in uu doonayo in la garab istaago, isla markaasina uu gurigiisa ka dhiman yahay wax badan, una baahan yahay in laga caawiyo dhismaha gurigiisa, sida sariirtii ay guriga dhigan lahaayeen, shamac iyo arrimo kale oo la xiriira waxyaabaha looga adeegto guriga. waxaana ummadda Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay soo caawiyaan, isla markaasina ay gargaar u soo fidiyaan. bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. walaalayaal, waxaan niga codsanayaa macnaha aniga inaan goorta waa guursaday, alxamdulilaah. Mideeda labaad, marka waa arooskiigii ugu horreeyey aan guursado. Marka mideeda kale, inta waxaan idinka codsanayaa oo kale inaan macnaha aad wax gasab ee jaaliyadaha igu jiro inay wax guna ay u tabarucaan waxbaa iga dhiman. marka alxamdulilaah, marka alahaas aniga macnaha codsi idiin soo jeedinayaa. ka dhiman laba sariiraa ka dhiman laba Jowhar iyo waxaas iga yaaliin miisaskii iyo waxyaaladaas noocaasaa ka dhiman, iyo waxaa ka dhiman oo kale daahminkii oo kale ka dhiman waa ka dhiman. marka dhammaystir camalaa ka dhiman oo nin oo ilaahay dartiis wax inuu soo tabarucayaan jeclaan lahaa. lamaanahan cusub ee iscalmaday ee lagu kala magacaabo Kuusow Maxamed bini Aadan iyo marwadiisa Aamina Yacquub ayaa noqonaya lamaanihii ugu horreeyey oo da'dooda ku dhigta aroos, isla markaasina ku aqalgala magaalada Jowhar ee caasimadda Iir Shabeelle. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.